maanta marka wax la qaadan kara ma ahan shirka magac ayaga lagu qabanayo oo masna jaaliyadi qadar wadanka gudhiisa joogtay ay maanta aan laga la tixgelin laguna qaymayn hadda la kuree shirkina ay banaan ka tahay bismillaahir rahmaanir rahiim Soomaali cable soo dhawaada meesha waa xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxaan rabnaa inaan ku soo gudbino aragtida aan ka qabno shirka ka dhacaya dooxa oo hadda ka furmay maantay shirkaas jaaliyadaha guud madawga jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhani hal mowqif bay ka qabaan mowqifka ay ka qabaana wuxuu yahay in shirkaas muddo dheer laga soo shaqeynayay oo ay ahayd inuu qabsoobo xilligii koronaha agaasimaha hadda waaxda jaaliyadaha jooga ibraahim guure agaasimayaashii ka horreeyey ayaa shirkaas ka wada shaqeynaynay shirkaasna jaaliyaduhu mowqaf cad bay ka lahaayeen wuxuu ahaa agaasima baraka joogay agaasima charles baa joogay oo shirka markii laga shaqeynayay waxa weeye shirkaas qorshaha jaaliyaduhu wuxuu ahaa siisaba horta gudaha in lagu qabto aragtidii jaaliyaduhu ay qabeen oo ay ahayd iyadoo doodii noo socoto shirkaas banaanka ayaa lagu qabana gudaha lagu qabto iyo haddaa la ku rooyahay xageeba ku habboon makee ayaa ku habboon ma meel kalaa ku habboon haddaa la ku rooya ujeedadiisa iyo qorshihiisa wadahadalkiisu sidaas oo ahaa karoonihii baa dhacay karoonihii markuu dhacana haddaa la ku rooyahay gaam baa soo dhexgalay gaamka markuu soo dhexgalana kabacdi waxay dhacday agaasimayaashii hore oo shirkaas aan ka wada shaqeynayna inuu isbedel uu dhacay kabacdi guuraan ka wada hadalnay agaasima guure oo wax la joogay nagama siin haddaa la kuuray faahfaahin tiro badan iyo xog tiro badan keliya waxaan kusoo baraarugnay shirkii oo hadda ka dhacaya dooxo jaaliyadihii Soomaaliyeed oo arrintaas waagii hore ka shaqeynayay ummadda banaankaana maamulka u hayay wax lagala socosiiyey iyo wax haddaa la kuurayo laga ogeysiiyey qaabka uu shirka u soconayo iyo qaabka u dhacaya ma jirin agaasima dhowr jeer baa la xiriirnay agaasimaha waaxda jaaliyadaha nagama siin haddaa la kuurooyahay war fiican oo naqadciya sidaa darteed shirkii iska socdaa aragnay intaa shirku dhicin oo 15-kii bisha madawga jaaliyaduhu waa ka tashadeen madawga jaaliyaduhu markay ka tashadeenna mowqaf cad bay ka istaageen mowqafkii ka istaageenna warbaahinta ayaa haddaa la kuurooyahay ay ku jirtaa arrintaas darteed sidaa darteed agaasiba guure xafiiska hadda aan joogno oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa haddaa la kuurooyay aniga diiniye iyo agaasimaha iyo la taliyihiisa aan ku kulanay oo noogu yimid 5-tii bisha oo hadda lasoo dhaafay waa ku wada hadalnay waa ku sheekaysanay waxaan isla tusinay arrimahaas laftigooda waan u gudbiyey haddaa la kuurooyahay jaaliyadaha Soomaaliyeed mowqifka ay ka qabaan inii agaasimuhu uu dib ula laabto talo oo dowladdana kula tashado waaxdiina kala tashado konsaynka ay ka qabaan jaaliyaduhuna la xaliyo oo maxay tahay jaaliyadaha Soomaaliyeed madaxdoodu waa dadka u taagan howlaha haddaa la kuuriyo abaabulkooda ka warqabkooda wax ka qabashadooda dadka u taagan waay waa noocuntaba weyday inaan qaadanno ana kuna qanacno annagoo u taagan waxqabadkii jaaliyadaha banaanka ahaa shirkii magac ayaga lagu qabanhayay inaana talo ku yeelan oo aana ka warhayn oo suu u dhacay aan la socon waxna qancin waa naqancin weyday sidaa darteed asaga markaan kala hadalnana wax dhaqanciyo nooma sheegin iyadoo ay jirtay waagii horeba gaabis xagga waaxda iyo jaaliyadaha wada shaqayntooda oo haddaa la kuurooya jaaliyaduhu waxay rabeen ama ay jeclaayeen sidiisana ay waaxda iyo isku xilka dowladda u danaynayeen waxay ahayd in dadka banaanka dhibaatada haysata iyo xaaladahooda
يو دال الكوري سد ولد الصومالي يو أوغاتو إن هاد دال الكوري اللي هلو ودا الشقين آد إي آد أمقوين ومعنا بضلي الواحد رملي وأنه قرصها يقو أهمده وجالي يدوه وأها إلا هلو دادك الصومالي يدو برنانج جوغا سي هاد دال الكوري يهي قدها أي قعوين أوغلقستان ال waxa marka bridge isku xiraayay dawladda iyo dalka iyo barnaanka waxay ahayd waaxda waaxdi waxa mooda marka inaysan ay sidii aan rabnay oo barnaanka la rabay in loo looga shaqeeyo oo dadka la isugu xiro inay ka gaabisay aniga hadda personally diiniya waxaan geeyay hal diyaarad oo daawahan agaasime guure iyo rag madaxo kale ta aniga iyo safiirki marka wadanka joogay hal diyaarado daawahan u geeyay wadanka marka 2023 gibay ah marka aan geeyneynay waxay ahayd dadaal umada Soomaaliyeed iyo jaaliyada Soomaaliyeed ay u dadaalaysay dalka Soomaaliya inay hadda la kuray wax galiso ee dadkiin saa u fakarayay hadii la yiraado shir magacin lagu qabanayo ayaa hadda la kuray ala in ka tala galin waxay noqonaysaa damage ku dhacaya dawladnimadii iyo dadkii hadda la kuroyay iyo shaki kala dhex galaya bari ka maalin uma intaan dadka u tagno war dawladda hala taageero ma oran karno war dalkii wax la geeyay ma oran karno waayo wixii shalay ay wax ku bixinayeen iyo nadaabka ay wadeen ayaaba haddii wax way intii taladii iyo arrinkii lala aqmariyay meel kale lala aad anoo marka shirkaas madaw jaaliyad hankeya annagu shirkaas madaw jaaliyadu go'aanka waxa ka qabaan baan ka qabnaa isku mooqof baan ka qabnaa inay waxa weeye aan jaaliyadii madaxdooda la tixgelin baan qabnaa inay wada shaqeyntii waaxdu sidii la rabay ayso u shaqeynayeen baan qabnaa laakiin awl dulqaad baa iska dulqaadanayna waxa u dulqaadanayna dalka iyagoo dhan baa hadda la kuroyay dib u dhis iyo hadda la kuriya kabis ku socda laakiin hadii midan la ku sameeyay waa ilhaano aan qaadan karin hadda madaw jaaliyadaha Soomaaliyeednahay mana aqbali karno arintaasna waxaan rabnaa inay nagala xajoodaan dawladda Soomaaliya madaxdeeda iyo cid ay qusayso waxaan rabaa oo aad la yaab ah oo waxaan la qaadan kari ah oo qof kasta oo Soomaaliya oo masuul oo jaaliyad masuulka ah uu sa qaadan karin kuna qanci karin waxa ah shirkaas lagu tilmaamay sidii nolo sheegay oo hore iyo qorshihiisu uu ahaa in jaaliyadaha Soomaaliyeed ee banaanka jooga ay aragtidooda ku wadaagayaan oo isku baranayaan oo isdhexgal ku sameynayaan in maalinka maanta ee shirka dooxa ka furmay ay sa jaaliyadii 7 sano la shaqeynaysay waaxda jaaliyadaha oo agaasiba guure oo adal ku rooya oo madaxda u ahaa oo hoggaaminayay oo intaas oo suuma iyo intaas oo dokumentiya hadda la kuray uu ka hayay maanta aysa shirki qadar ka dhacay aan laga qayb galin warna laga galin laguna ixtiraamin ayadi labtigeedii iyo madaxdeedii aysa shirkaas ka mid ahayn waxa marka naga hadalsiinaya oo ina maanta media ka hadalno madaw jaaliyadaha hadaanahay oo qolo walbaaba inay meeshay joogtay ka hadashana gaarsiiyay waa ay tahay war shirka wadankii uu ka dhacay jaaliyadii joogtay laga tixgelin waayay sooma ahan in jaaliyadihii Soomaaliyeed 7 sano ay ninka la shaqeynayeen ama cid kasta ay la shaqeynayeen wixii aan ku wada shaqeynaynay annaga daacad u haysanay in dalka iyo dadka la isku xiraayo in ummadii loo adeegayo sooma ahan inay sacadeyn wixii lagu wada shaqeynayay ay ahaayeen qiyaanana la qiyaanay oo jaaliyadaha la qiyaanay oo waaxdaas ay qiyaantay oo ninka Ibraahim Guuraahi oo hadda la kuroyay oo hadda wixii karaamada yadaayd oo dhan dhulka ku baabashay awalba waxaan qabnay hawlo tiro badan iyo dood tiro badan ayaan wada shaqeyntiisa ka qabnay hor socod la'aantiisa iyo hadda la kuroyay wixii aan rabnay iyo isku xilka aan rabnay aan ka weyn maanta marka wax la qaadan kara ma ahan shirka magacayaga lagu qabanayo
oo masna jaaliyadii qadar wadanka gudhiisa joogtay ay maanta aan laga tixgelin laguna qaymayn hadda la kuree shirkina ay banaan ka tahay sida la ii sheegay dad magaalada dooxa iska joogay baa intii loo yaryaaray baa hadda la kuree goor wuxuu rabaa inuu ka dhigo jaaliyadii hadda la kuree yahay qadar matalaysay jaaliyadii ahayd oo joogtay waa dad la yaqaano oo mas-uuliyiin ah oo dokumentigooda cad yahay oo intaas aan wada hadlaynay oo rag mas-uuliyiin oo hadda dowladda ku jira aan sumam intaas soo wada galnay ayaga laftigooda ay ka marqaati furahayaan in hadda la kuree dadkaas ay madaxda jaaliyadda yihiin waxyaalaha marka noocaas ah wax loo dulqaadan kara ma ahan dowladda soomaaliya iyo madaxdeedana arrintaa bay u taallaa wixii ay ka yeeli lahaayeen oo jaaliyadaha soomaaliya say ula macaamil lahaayeen iyo ciddii la shaqayn lahaa ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan caddayno hadduu shirku shir siyaasadeed oo dowladda soomaaliya iyo madaxdeeda hadda furta ay wadato uu yahana haddeed waxa weeye annagu dee shirka shir siyaasadeed annagu shaqo kuma lihin jaaliyad ahaan hadduu laakiin yahay shirkii qurba jaaliyadaha soomaaliyeed oo laga shaqaynaya hadduu yahay waxaan ka qabnaa fakarka aan soo gudbinay dhammaanteen waxaana ka doorayna jawaabta dowladda soomaaliya madaxdeeda iyo qaybaha ay qusayso oo aysan ku jirin waaxda hadda waxa weeye awooddayadii iyo shaqadayadii ku takrifashay waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno bayaanka waraaqda hadda soo baxday oo loo qaybiyey haddaa la kuriyay dowladda soomaaliya loo diray iyaduna waa mowqifkayaga cad oo haddaa la kuro yahay aragtida annaga iyo waaxda noo dhexaysa dowladda soomaaliyana aan ka rabno inaan ka helno wada shaqayn buuxda oo haddaa la kuriyay dadka soomaaliyeed dowladdooda waa u baahan yihiin banaanka jooga dadka soomaaliyeed banaanka jooga waa uga baahi badan yihiin kuwa gudaha jooga dowladnimada waayo howlo tiro badan baa jira ganacsiyadooda ama dokumentigooda ama haddaa la kuro yahay dhaqankooda ama diintooda waxyaalo badan oo dowladnimada uga maarmayn baa banaanka jira loona baahan yahay dowladda soomaaliya iyo dadkeeda banaanka inay isku xirnaadaan aad iyo aad baa u baahsantihiin waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC Plus, Jeb, xawaaladda Taj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi, isku xiraha qurba joogta iyo qaran joogta. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.